السلام عليكم رمان أردد الصوماليات واتسلامنتهين ميل والباء الدنيا كجوكتان ومعلن داهر ديكشناري كنا السعود وادا عشر عصب عشر كان مانتا وحانكو براندونا فيش إيديمس فيش إيديمس وهذا لصر بابا عانكو براندونا حرفك فيش كالونكا أردد عشق ومهم عشق دقا أفر He is not the only fish in the sea إساق كليجيسا مغالا دمجوغو He is not the only fish in the sea. Isaga kiligiisa magaalada ma joogo. He is not the only fish in the sea. Isaga kiligiisa magaalada ma joogo. So long, nabaday, I got other fish to fry. Hawl kale muhiim ah ayaa ii taala. So long, nabaday, I got other fish to fry. Hawl kale muhiim ah ayaa ii taala. So long, I got other fish to fry. Nabaday, hawl kale muhiim ah ayaa ii taala. Don't give me a fish. Kalluun ha isiinin. Teach me how to fish. Ibar sida loo kalluumeysto. Don't give me a fish. Kalluun ha isiinin. Teach me how to fish. Sida loo kalluumeysto ibar. Jumladan waxaa laga wadaa. Aniga waxaa isiinin sida loo shaqeysto ibar. Lacag ha isiinin. Laakin sida loo shaqeysto ibar. Don't give me a fish. Teach me how to fish. Okay, lacag ha isiinin. Okay, sida loo shaqeysto ibar kaliya. It's a fish story. Waa sheeko been ah. It's a fish story. Waa sheeko been ah. It's a fish story. Wa sheeka beena. He drinks like a fish. Qamri badan ayu cabaaninkan. Alcohol ay badan ayu cabaaninkan. He drinks like a fish. Asaga qamri badan ayu cabaaninkan. Alcohol badan ayu cabaa. He drinks like a fish. Ninkan waa weenka waa. Dhalo qamri waa iska cabaa weyn. Okay, ninka qamriga badan cabaa ayaa loo adeegsadaa. He drinks like a fish. Ninkan qamriga kor ayu ka cabaa. Jooga ayu ka cabaa dhalo. He is a big fish. Ninkan waa nin masuula. He is our leader. Isaga waa hogaamiyeena. He's a big fish. Asiga waa nin mas'uul ah. He's our leader. Isaga waa hogaamiyeena. He's a big fish. Asiga waa nin mas'uul ah. He is our leader. Isaga waa hogaamiyeena. There is something fishy going on here. Halkan qiyaana ayaa ka socota. There is something fishy going on here. Halkan qiyaana ayaa ka socota. There is something fishy going on here. Halkan qiyaana ayaa ka socota. There are many fish in the sea. Isaga waa laga badan yahay, okay? Haday gabar tahayna ayada waa laga badan yahay. Okay? Magaalada waa laga badan yahay ayada. Kaligeed ma joogtaa laga wadaa. There are many fish in the sea. Magaalada rag badan ayaa joogo. Ama haday gabar tahayna there are many fish in the sea. Magaalada dumar badan ayaa joogo. Okay? Hadaartin, hadaad iyada rabin, dadka loo adalkaysa, okay? Hadaan asii rabinna wiil badan way joogaan. There are many fish in the sea. Magaalada waa la joogaa waa laga badan yahay magaalada. I have got a bigger fish to fry. Hawl kale muhiim ah ayaa ii taala. I've got a bigger fish to fry. Hawl kale muhiim ah ayaa ii taala. I've got a bigger fish to fry. Hawl kale muhiim ah ayaa ii taala. I feel like waxaan dareemayaa a fish kalluun oo kale out of water oo biyaha laga soo bixiyay. Okay? Jumladan waxaad adeegsanaysaa marka meel aad ku guurto meel kale aad tagto. Tusaale ahaan gobolkaana ka tagtay gobol kala tagtay ama waddankaana ka tagtay waddan kala tagtay marka ma dareemaysid okay feelkaaga comfortable ma tihid xaaladaada munaagsana saaxiibo badan ma lihid marka iskuulkaana hadaa kasoo ka tagtid iskuul kale aad u bedeshid ilaa aad la qabsatid marka xaaladaada waxa waa waxay noqonaysaa sida kalluun oo bad laga soo bixiyo kale marka I feel like a fish out of water aniga waxaan dareemayaa kalluun oo bad laga soo bixiyo kale inaan ahay oo magaalada la keenay marka waxaa lamid tahay aniga xaaladan halkan wili lama qabsani waan I feel like a fish out of water. Aniga wili halkaan lama qabsanin. Wili jabigaan lama qabsanin. I feel like fish out of water. Aniga waxaan lamid ahay kalluun oo laga soo bixiyay badda. Waxay lamid tahay aniga wili meeshaan lama qabsanin jabigaan. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.